Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dowladda joogtaanba. Waxa farxadii ah inaan maanta uu wasiir xigeenka ka maqlay in maamulkii reerihii galbeedka deganaa Ciise Samaroon iyo kuwii kale la deganaaba maamul ay sameysteen, inay wax noqdeen, gacmaha isqabsadeen, maamul sameysteen, ay midoobeen oo iyagoo midaysan ay Muqdisho ka dhaadhacayaan. Oo calaamadii lagu garanayay amba calankii iyo heshiiska ay ku ahaayeenna sameystay, inay Muqdisho ka dhaadhacayaan, dowladda soo dhow Soomaaliyana soo dhoweynayso halkaana lagu aqoonsanayo, waa war wanaagsan weeyaan. Intii anigu aan sheegayaa baan doonayay taa un bay ahayd, in la helo maamul midaysan, inay gacmaha isqabsadaan oy maamul samaystaan, oy tala meel isla dhigaan, oy meel istaagaan, oy go'aankooga iyo taladooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkoogaba iyaga loo daba fadhiisto. Intaasaan anigu rabay. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan intaa maqlo. Nimankii calamada sitay, kuwii xamar baan tagay naalaha tagay iyo kuwii kusoo socday, waxaan leeba calamadani calamad dadka ka dhexeeya ma ahayn. Idinka ayaa samaystay, reer walba iskiibuu u samaystay, reer walba guriga ku hayso, u ciyaar, u hees, waxaa doonto u qaad, laakiin waxaa saadeed ma shaqeynayaan. Maamul baa la dhisayaa, dadka ka dhexeeya oy ku midaysan yihiin oo Muqdisho tagaya. Dowladda Soomaaliya intaa unbay aqoonsan tahay, horena dowladda Soomaaliya intaa unbay sheegtay inay labada reer maamul soo samaystaan. Wadanka Hindiya la yidhaahdo, dadka Hinduugi ilaahooga iyagaa samaysta, markay samaystaana way qurxistaan, nin walba aqal kamiisku dul dhigtaa da wuu ciyaaraa. Marka calamadani, calamadani kuwa waxba kama duwanayn, maanta kadib waxba ma goynayaan. Taas aniga ii muuqata marka calamada Muqdisho la tegayseen, inay calamadani waxba idiin goynayn, kuwa kale la imaynayn waxba u goynayn, ee waxay goynin karto un ooli idinka oo midooba. Arrinkana maanta ii muuqda inaad midowdeen. Maanta hadday marka wax noqonaysaan, udqayrkii wax la qaybsanaysaan, ooni ahaanadii iyo dulmigii iyo cadaadiskii iyo maamul xumadii Muuse handaraab idinku hayay aad ka baxaysaan, Muuse Cawar aad ka hoos baxaysaan. Guushid waddadii fiicneyd baad maanta ku socotaan. Annaguna waa idinku garab taaganahay, waana idinku abaryanaya. Waxaa kaloo raba inaan tala ku darsado qolada Muqdisho tagaysa ee labada maamul ka tirsanahay xamar qabanaysa. Waxaan jeclaan lahaa in lagu caasumo wasiir Cabdiqani iyo wasiirkii kale ee iscasilay isaguna Buuxsana miyu ah magaciisi, labadaaba in lagu casuumo baa jeclaa, oy qayb ka noqdaan dadka hogaaminaya maamulka labada ninba, in lagu casuumo oy dowladda Soomaaliyeed ku casuunto oy halka ka noqdaan dadka hormoodka ambalabeerta maamuladaasi hogaaminaya inay ka mid noqdaan, waan jeclaan lahaa hadday suuragalayso. Waxaa kaloon rabay arrin aan la yaabaya, nin yidhi safiirka Somaliland baan ahay oo Jabuuti u jooga oo safaaradda Itoobiya tagay oo heshiis baan la galay safaaradda Itoobiya, waa arrin iga yaabiyay. Soomaaliya xidhiin lama leh Itoobiya, safaaraddeedii way ka soo ceshatay, safaaradda way uga soo ceshatay, maleh waxa la yidhaahdo diplomatic channel maleh. Soomaalilandna dal la aqoonsan yahay ma ahayna, waa qabiil iyagu ismagacaabay weeye. Safiirkana sheegayaana waxa weeyaa guddoomiyaha jaaliyadda oo iyaga xafiis u samaystay. Marka dalkan uu joogo inuu ixtiraamo weeye, waa kow. Wuxuu tagay safaaraddii Itoobiya oo isku soo sawiray, heshiis baa la galay, waxaana taageeraynaa go'aankii dowladda Soomaaliland gaadhay ee dalka laga kireeyey, dal heshiiskii ay la gashay ayaa taageeraya buu leeyahay. Marka arrinkaasi meel ka dhac bay ku tahay dalka uu joogo jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti qunsuliyad bay ku leedahay Hargeysa, way soo ceshatay oo Jabuuti ay ku soo celisay. Isagu dariisan uu joogo halkan, xataa hadduu safiir jeeganayo soo la soomo uu joogo halkan ma jirto. Waxa uu sameeyay waa fidmad, waa consequence adag weeyaan. Jabuuti warkeedu waa cad yahay. Jabuuti waxay aqoonsan tahay midnimada, qarannimada Soomaaliyeed, biyaheeda, dhulkeeda, ciideheeda, xuduudeheeda ayay aqoonsan tahay in lama taabtaan ay tahay, oy Soomaalinimaduna muqadas tahay ayay aqoonsan tahay. Soomaal la soomaad oo safaaradda Itoobiya oo tagto heshiis baan la galay annaga noo muuqato. Sharcigii markaa Jabuuti aad ku joogtay waxaad magaca doonaysa ku joogo waajibisa. Marka waxa weeye waajibka dowladda Jabuuti anagu u sheegi mayno, laakiin waxay noola muuqataa inaad tahay persona non grata, warqaddaas inaad leedahay oo lagaa saaro dalka.
وهي وحنا الدولات أقولين والدبلوماتيك شانل كي كم قد وكم قد شروطه الدبلوماتيك أيات هرير مطي واد برتديس واد قرب سعوتي وأي يوم متي تسفير أدو وحنا سبع سنة وقلت ودن كانوا شرعي بولا إياه ودن كي قرن ما دي جبوتي يا شرفتي جبوتي يا كرامة دي جبوتي بعد كو حد قدبتي وإلى الدرو مركا إلى الدرو دا سبارش بتميلاتها وعلى الكونسكوس جبوتي مركا كسوينا كونسكوس قاعد قاعد نعيش ويا دوك في الدبل دو دو جيبوتي يا صومالي انا اسكندر تادونيس واحد كلامها واحد كلو قبل كرتا ما جبتو وافرني خدر لكن هذا ان لو راعى اي رجيني واحد كلو ربي كلمه انا اقول هذا من هذا فيصل فيصل هو راه شغل وانا نوالا وانا كريشبي كريشبي دراو البوض اللي عاودوكتي صومالي مركو كريشبي وقت اللي راه غضغفكو دراو البوض اللي عاود فيصل هو كريشبي كوسا كدا كريشبي نمدي كريشبي دون دات كوي عيلا واخلاق دا كحون وادوكتي وعيكو هادلا ستريت لانجويج وحلا دا واخلاق دا كحمات وكريشبي دات كوي فلغاري وعولي ماتا دول بان كريني اتو بيان كريني اقوس بان هلا انا ولا نجحون يو الصومالي بان نجحون يو وضبان بان بان نجحون ولا نجحون يان فيصل افر دمارة ابرود او هبرير كواه او هيغا ayaa intee ku yeedhaan waxay ku raadaan maanta waa doorkaagi adiga ayaa lagu dooranaya erro waa Soomaaliya musabbiixina u tagaya habar yar maanta adaa lagu dooranaya waa inaad qaranka difaacda markaas soo fadhiisanaya ku oranaya in shir jaraa'id baan qabtay markaas waxa la wuxuu doono ku hadlaya marka waa anagii ku sheegno waa edeb darro inaad tiraahdo dhul aan lahayn baan iibinay oo aqoonsi baan siinay waa edeb darro Faysalow arinka aad ku hadlaysaa maanta adiga iyo Muuse Cawar nabur bay idinku noqonaysaa idan ka bogsad nabur bay idinku noqonaysaa cid kasta oo taageertay arinkaas Muuse Cawar uu ku dhaqaaqay nabur bay noqonaysaa weligiin ba laydin xuquuqayay noqonaysaa nabur idan ka bogsan oo idan ka caafimaadin bay noqonaysaa laakiin ma garanaysaa waaliba ku geeyaysa waa la igula xisaabtami adiga iyo Muuse Cawar iyo inta kale ee taageeraysaba ولا نقول حساب تبعي نبر إذا كبك سنة من نقول إيه نقول إيه وحن رجين إياه إن صومالي قرن نمدي صون غطو بيهين حيوك بالغو لعنا إياه دولكين حيوك بالغو لعنا إياه إذا ما سود دقا إياه بيه صومالي جيس إلا جيس لعنا إياه هو ده يعيل كرا إياه أبكا آدك مركا وحن نقول إيه إن صومالي نمدى لغو قصبو ولغو سندولو إيه أديكو نبر رضا عليه كوانا والحق دونا marka lagu qasbo Soomaalnimada nabarada aad leedahayna waa lagu xuqi doonaa aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba